mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee waddani ee magaalada madaxda gobolka Niigibiilay ayaa maanta kala qayb galay kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee waddani, kuwaasi oo cududooda taageero kusoo bandhigayay gudaha magaalada madaxda gobolka Niigibiilay. mas-uuliyiintani oo taageerayaashaasi kala hadlay khayriyada magaalada madaxda gobolka Niigibiilay ayaa waxa ay dhaheen: waa cilmi maxamed jaamac fogaan aragga xorta star tv magaalada Gabiley.